inuu yahay dabuur carab-madoobe ama habaar-qabe qaramada la daba dhigay. Xariguu qabsadaana u go-ayo ayaa caddaatay. Inkaartiisa oo weli sii socota. Xalay waxay la degtay dalkii 14aad oo uu taageero, isagoo ka badbaaday isku daydil. Cunsuriyiinta Kruwaadka ayaa ku soo xoomay si ay ugu ciil baxaan kolkii uu xirtay funaanada xertii Luka Modric ee macasalaameeyey koobka adduunka. Caawana Faransiiska ayuu baroosiga ag dhigan doonaa si xulqaranka Morocco ay u gaaraan fiinalka Mondiyaalka, isagoo xiran doona nambarka 10aad ee Kylian Mbappe. Wuxuuna sharad ku galay haddii Faransa ay badiso inuu saadaalinta ciyaaraha joojin doono. Dhiirigeliyaha hagarta laga soo gaaray ee Maxamed Alhijri Majomba ayaa noqday taageeraha ugu saameynta badan ciyaaraha ka socda dalka Qatar kolkii uu dibindaabiyo iyo dibir ku reebay dalal badan oo laga cabsi qabay inay la hoydaan Mondiyaalka dunida. Sixiroole ama nasiib laawe midkuu yahayba, waa taageeraha keliya ee guri u noqday guuldarrooyinka. Saameyntiisu waa korortay, cadowgiisuna waa bateen, wuxuuna u baahday ilaalo gaara. Majaajilaystahan hagarta laga soo gaaray wuxuu qalbiyadooda xaday shacbiyad weyna ka helay taageerayaasha koobka adduunka, kuwaasoo mar walba fariimo ugu dira bartiisa Instagram-ka iyagoo weydiisanaya inuusan taageerin xulqarankooda, balse dabuurnimadiisa uu la dul joogsado hadba dalka ay ciyaarta ku herdamayaan. Balse isagu waa shakhsi naadira oo ka duwan dhammaan dadka ka soo qayb galay koobka adduunka. Wuxuu si madadaalo u daawadaa World Cup-ka, mana jiro xul uu jecel yahay inuu ku guuleysto koobka adduunka. Dunidoo dhan ayay la yaab ku noqotay inuu taageero Croatia, iyadoo loo badinayay inuu gambar u dhigto Argentine. Waxa xaqiiqo ah inaan aadamuhu ogaan karin cilmu qaybka, laakiin ninkan ayaa loo diiwaan geliyey saadaaliyihii ugu xumaa oo ilaa iyo hadda aan sixin ama aanay guuleysan dal uu taageeray. Marka laga yimaado Messi oo dalkiisa ku hogaamiyey finaalaha koobka adduunka, ninkan ayaa noqday qofka labaad ee loogu hadalhaynta badan yahay dunida oo dhan. Bilowgii waxaa loo arkayay inuu quursanayo dalalka taariikhda kule kubadda cagta, balse natiijooyinkii Belgium, Spain, Germany, Brazil, Portuguese, Netherlands iyo Croatia ayaa tuke cambaar leh oo ka soocan dadka kale ka dhigtay taageerahan Carabeed. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheer garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Dunidoo dhan waxay indhaha ku haysay dheeshii rubuc dhammaadka Mondiyaalka dunida, taasoo Lionel Messi Argentina uu ku hogaamiyey finaalaha koobka adduunka, isagoo sugaya Faransa ama Morocco midii soo baxda. Maxamed Hijri Majomba ayaa horay u saadaaliyey in Argentina ay si fudud uga gudbi doonto dalka Croatia, wuxuuna isku soo jufay funaanada kabtankooda nambarka 10aad xirta ee Luka Modric. Saddexley goolala oo ka kala yimi Messi iyo Alvarez ayaana Argentina u sahashay inay si fudud ugu tallowdo kama dambaysta koobka adduunka. Majaajilaystaha reer Cumaan ee Majombe ayaa la arkayay isagoo nasiinada ama haafkaambiyada ciyaarta ku hordabaaldegaya taageerayaasha xulka Croatia, waana sababta dhalisay in Croatiaanku ay cara kula burburaan saadaalyahan cajiibka. Waxaa la wariyey in ciidamada u xil saaran ilaalinta garoomada Qatar ay ku hagoogteen majaajilaysta Majombe oo taageerayaasha xulka qaranka Croatia ay handadeen, iyagoo doonayay inay gacanta ku fariisiyaan ama uga ciil baxaan dhibaatadii ka soo gaartay xulka qaranka waddanka Argentine oo guuldarro 3-0 dhabarka u saariyey xidigihii matalayay dalkooda hooyo. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa la arkayay muwaadiniinta dalka Morocco oo majaajilaysta Maxamed Hijri Majomba ka codsanaya inuusan soo xiran funaanada xulka qaranka Morocco, balse uu taageere hagarnimo u muujiyo waddanka Faransiiska si looga cirib tiro koobka adduunka. Lama oga in burhaantiisa ama inkaartiisu ay saameyn doonto waddanka Morocco. Taageerayaasha xulqaranka Morocco ayaa Majombe ka tuugaya inuu ixtiraamo diinta Islaamka iyo dhaqanka Carabeed oo uusan reer galbeedka u soo raacin dalka keliya ee muslimiinta iyo qaaradda Afrikaba matalaya. Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayra ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiigga kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqo la'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad $10,000 ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Mareykanka waxay idin haysaa fursad ganacsi oo dahabi ah.
haddii aad joogto dalkeena hooyo ee Soomaaliya ganacsigan waxa ku bilaabi kartaa lacag ka yar $398 Mareykanka kol haddaad joogto wadamada qurbahana waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aad u yar haddaba la xiriir manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu ka caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.